ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Janaha u fadhiyo gudaha dalka Soomaaliya Master Fin Sinjin kaas oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood iyo taageerida dowladda Janaha ee dhinaca gurmadka abaaraha iyo fatahaadaha iyo mashaariicda horumarineed ee dib u dhiska dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyay dowladda Shiinaha kaalinta ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda xilli dalka ay ka jiraan abaaro ku dhuftay qaybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya kubaas oo u baahan in si wada jir ah loogu gurmado sidoo kale danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Janaha Master Fin Sinjin ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladda Janaha ay kaalin mugla ay ka qaadan doonto gurmadka abaaraha isagoona intaasi ku daray in dhowrka maalmood ee soo socda magaalada Muqdisho uu kusoo xiran doono markab sida cunno gargaar ah oo ay dowladda Janaha ay ugu deeqayso dowladda Soomaaliya si loogu samato bixiyo dadka abaaruhu ay ku dhufteen inta badan Soomaaliya xilligan waxay ka jirtaa abaar ba'an taas oo galaafata nolosha dadkii sidoo kale duunyada deeq macalinkiin oo jeekay Sab TV Muqdisho. صحيح معك كوداي صحيح متردد كيو باي صحيح كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسمك يسوف يا عايز احيو ما تكيش يا سما ما شاء الله صحيح معك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن طبعاً دولار بات كوش بنكرتا شن بات كوش بنكرتا شن يتون بات كوش بنكرتا لباتن بات كوش بنكرتا ميل كستة جوكتو تلسم انترنت كيذ وابي ياشوان ميل والبا انترنت كاس وكوكو شغيني ما شاء الله انت انه هلكم فردنو صح يعني شاها عبي نوذ ليس تمالك والما سنتك هو رعا نادي مكابا هذي ما شاء الله ما سنتك صح واحد انتكو داو ايه